waxa weeye jaaga jaaga haysoo baraynina waxa weeyaan waxaanu nahay waxaanu nahay umad ballaaran oo meel walba taala oo hargeysa taala oo burca taala oo berbera taala oo ergaaba taala aad iyo aad iyo aad dadka u faraha badan baanu nahay waxa weeyaan 82 sannadood ayaa waxaan kugu yidhi haddii aan nahay beesha habar yuunis annagu dagaal dooni mayno mana jecelin laakiin waana lagu kalifayaa waxaanu sheegaynaa muusbixi cabdi muusow kursiga annagaad nagu fadhidaa qasrigana annagaad nagu fadhidaa sheekadii 49-kii haddaad maanta adoo intifaac lagaa doonayey dalka inaad wuxu tarta la doonayey dadka iyo dhallinyarada inaad wuxu tarta la doonayey haddaad sheekadii 49-kii aad bilowday beelaha walaalaha islaayey aad ka dhigtay beel gaara habar yoonis oo aad hub u qaaday haddii aad ka soo noqon weydo oo caare aad ka soo noqon weydo billaahi tallaahi rag iyo dumar waxaanu qaadanaynaa qoryo saraawiil baanu gashanaynaa waanu dagaalamaynaa waxaanan ku dagaalamaynaa dagaal shahiida oo xaqa dalka haddii aad dhisaysidna waan kula dhisi lahayn waanu dhisaynay alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa weeye halkan dhibaato xoog labaa ka taagan waa dowlad iyo qabiil dowlad iyo qabiil haddaanu nahay annagu beesha habar yoolis waanu dagaalamaynaa wax noo leelaa ma jirto waxa weeye jeegaantu waxay socotay tan iyo taariikhdii aadsanam oonu dul qaadanaynay axmed siilaayo taariikhda madow uu ka tegay dib ugu dulqaadan mayno taariikhda madow waanu ka dagaalamaynaa mugdiga waanu ka dagaalamaynaa inkastoo aanu islaayn muuse degta qoriga hay jaro wuu ka soo noqonayaa oo wuu isdhaqdhaqayaa magaca ku baxay 1994-kii waxaanu aragnay maanta inuu dib u bilaabay degta qoriga hay jaro miyaynu aqbalaa miyaynu aqbalaa miyaynu aqbalaa Maria.
تقنت ويسو سوية قطعة تقف بك لقو خيرية تقنت ولا بس كده هلاك الساعة إذا هبل كان ها والله يا عرب